hadda waxa ay gegida diyaaradaha ee magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka soo gaaray injineer Faisal Cali Waraabe iyo Cali Khalif Clyde madaxweynaha Khatmo waxa soo dhaweynaya bulshada waxaanay hadda la hadli doonaa saxaafadda
aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. taas waxay ahayd soo dhaweynta gudoomiye Faysal Cali Waraabe iyo waxaanu kusoo dhaweynay magaalada Frankfurt, waxaana kasoo qayb galay markii ugu horreysay jahliyadda Somaliland iyo khaatumo oo isku duuban. waxaana aanu dhowaan idin kasoo diyaarin doonaa kolley mawduuc iyo qaabka ay ujeedada ay u socdaan socdaalkoodu daaran yahay, inkastoo labada brofesor ba ay sheegeen inay u socdaan un hawshii midnimada Somaliland iyo khaatumo oo ay uu injineer Faysal Cali Waraabe u ahaa gundhig arrinkaana odaynimadeeda iyo hawsheeda uu baryahanba ku jiray. waxaa kale oo la sheegay in ay kaga qayb galayaan shir magaalada Berlin. wararka iyo wararka dambe waxaan idin kala wadaagi doonaa bejkayga iyo guud ahaan warbaahinta Sab TV. aad baan idin salaamina. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.